jirtay asbuucyalka la soo dhaafay qaylay ku saabsan dhisma garoon deegaan meesha deegaanka locationka karo ah arinta xiisad badan ayaa kicisi waan dhageysanay hadaan ahay masuulka MP ga laga soo doortay gobolkan waan raadi countyga ama governor-ga walaalkay Cali Ibrahim Rooba waan ka hadalnay habeenkii axadi waxaanu ku heshiinay garoonkaas in la joojiyo maalintii talaadadeed in cancellation lagu soo dhajiyo journal-ka ayaan ku heshiinay habeenkii axadi ahayd saaki waxay soo gaartay in arinteedu ahayd aanay dhicin ilaa inshaalle aanay dhicin lana amray inay socoto arinteedu ahayd oo kaandhaagi u socdo arintaas waa arin la yaab leh waan ku ogaahay Cali Rooba governor-gaygu waxaan ku ogaahay in nabad jecel shan sano ayaan ahaa ku xigeenkiisa laakiin waxaan maqlahay arintan dad kale ay ka dhaliciyeen inay arintaas ay socon karto loona baahneen wadahadal ama dib u dhigan aan loo baahneen waa tahay mudane markii aad maqashay heshiiskii adiga iyo governor-ka aad sheegtay inuu indhax maray inuu buray oo arintii aad ka wada hadasheen haddana la doonayo in dib loo bilaabo oo garoonkii la dhiso wax xariir ma la sameeysey madaxda ismaamulka Mandheera uu governor-ka ugu horeeyay ama ku xigeenkiisa wax xariir ma la sameeysey saaki arintan markay isoo food saartay oo aan maqlay arintii inuu amarkii socdo oo tendering process-ki evaluation-ki uu socdo ayaa waxaan wacay governor-ka dhowr jeer telefoonka iga maad qabanin waxaan la hadlay ku xigeenkiisa his excellency Arraya la hadlay wuxuu u sheegay inay waxaan ku wada hadalnay governor-ka ku wada hadalnay inuu governor-ka u sheegay in waxaan ku wada hadalnay garoon joojinayna inay jirin arintaasna aad iyo aad ayay ii yaab gelisay waxaan nasiib darre arintan ku heshiinay anagu madaxda meesha oo mas'uulnu saarin yahay walaal mas'uul laga dhigay in hadda la leeyahay waa socotaa ka bacdi waqtiga aan ku heshiinay in la joojiyo your excellency Cali Rooba heshiiskii sidii aan ugu heshiinay maalinta axadeed tafadhali go'aanka ka yeeda ahaada arintayda sidan ugu heshiin ha noqoto joornaalkan ha lagu qoro hana la kansolo ilaa waqtiga insha Allah ta'ala umada Mandheera ay garata in mashruucaas hore u socdo aan u sheegayaa ree Mandheera mashruuc dadka lagu qasbi kara ma jiro waa inay mashruucaas ay dadku u gartaan in ay ayaga faa'iidooda ku jirto mudana xildhibaan maxaad ku diidan tahay in garoonka diyaaradeed la dhiso garoonkan kaliya ma ahaana mashruuciyaha kasta oo la qabta sad ogtahay sharciga Kenya waxaad ogol yahay wax kasta oo la qabana in laga sameeyo public participation waxa la dhisa ma aha wax shakhsi ah uu leeyahay ama qof gooni ah uu leeyahay mashruuca islaamka dhan oo degan deegaankan Mandheera East waayo waa inay lala wada hadlo oo in ogolaadaan ayna bixiyaan meeshii laga qaban lahayd mashruuc ama ha noqoto garoon ama meel bii laga sameeyna ha noqoto ama meel iskuul laga sameeyna ha noqoto ama meel laga sameeyna wax umada dan weer ha noqoto waa inay umada ogolaato hadii aan ahay mas'uulka Mandheera East laga soo doortay ma doonaayo marma wax dadka ay isku khilaafsan yihiin in la sameeyo mashruuc ay dadku isku khilaafsan yihiin oo dhibaato ka taagan tahay in la sameeyo marna ma doonayna waxaan u sheegayaa governor-ka Mandheera arintaas sidaan ugu wada hadalnay axadi oon ku heshiinay in la kansolo arintaas la joojiyo ilaa waqtigii umada reer Mandheera iskiigi imaada ay ku heshiisay in ay arintaas sidaan ugu heshiinay ay waxbaana iska bedelin marka hadaan ahay MP-ga Mandheera East lama qabo arinta ayda run ahaantii arintan garoonka Mandheera Eastna meel oo umada islaamka ku leeyahay wada degihiin waaye qabiil gooni ahaan ay u sameeyney arintan joojinteeda iyo socodteedaba ma lahan waa tahay mudane waa soo daahdayso lama oran karo maxaad mar hore arintan uga hadli weyday maadaama dadka ku soo doortay ay muddo isku khilaafsanaayeen dhisitaanka garoonkaasi dad badan oo diidan waa jiraan dad ogolna waa jiraa in garoonka la dhiso maxaad mar hore arintan uga hadli weyday waa soo daahdayso lama oran karo waan ka aamusnay arintan muddo anay ahaan hadaan ahay xildhibaanka Mandheera East waan ka aamusnay maxay waayo waxaan uga aamusnay waxay ahayd qofka mas'uulka waa inuu maslaxa ka taliyo markasta waa in maslaxada laga taliyo waxaan uga aamusnay inaan maslaxada ka talinayno weydinay countyga project-kan countyga ay iska lehed in maslaxada umada ay ka taliyaan oo umada kala tashtaan dhulka wuxuu yahay hadii mashruuc la qabanaa dhulka haday umada leedahay dadka meesha degan ay leeyihiin dhulkan xoolo noo daaqa wadada loo aroraya maraysa waa in ayaga la qanciyo si kasto lagu qanciyo marka waxaan isku dayaynay in dadka la qanciyo ayaan u aamusnayni dadkii way qanci waayeen wax qanciyana waa la waayay maxayli countyga way awoodeen inay ka sameeyaan fadhi dadka oo u sameeyaan meel kasta oo umadan joogtina ay ka sameeyaan fadhi ka sameeyaan laakiin waxay noqotay fadhiga ay sameeynayaan inay diyaar u ahayn inay dad la hadlaan oo leeyihiin awood anaga iska leh tanayde waa arin la yaab leh haddana insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa arintan hadii ay si degdeg ah heshiiskii aan u galnay hore u galnay oo arintan in la joojiyo la kansalo ay diyaar u ahayn inay sameeyo diyaar u ahayn hadii insha Allahu ta'ala dhulka waxa iska leh reer Mandheera oo qabiil kasta ka kooban ayaa iska leh cid ahaan maaha umada ayde reer Mandheera waa daragteen cid kasta oo deganba waa xoolo dhaqata wax kasta oo la sameeyana waa inay jamcan u ahaadaan oo wada dhan u ahaadaan anaga ma doonayna wax dhibaato u keena ama khilaaf keena ama dad isku dira anaga diyaar uma nahin national government ayaa ku xil saaran arinta amniga waxaan ku baraarujinayaa dadka ku shaqaleeya arinta amniga ku shaqaleeya Cali Rooba governor-ga arintan aniga ayaa wad leh aniga ayaa governor ah wixii aan rabaa
ayaan sameeyna arinta ee in shaf garaac waxbana keenaynin diyaarnaan u maaneena sabood gareen insha Allah taala.